sida adigu jeclaado oo kale. Waxaad ahayd qofkii hore oo naftayda ka aaminay in ka badan intaad adig mudnayd. Waxaan ku furay albaab walba oo ka mid ah qalbigayga waliba shurud la'aan. Markii aad aragtay in aanan lahayn intaan adiga ahayn, markii aad aragtay in aan si xad dhaaf ah kuu jeclahay, ayaad waxa rabtay iga yeelatay. Sidaa doontid igu la hadashay, maxay naftayda kaa galabsatay oo sidaan igu silcinaysaa? Haddii aan jacayl xad dhaaf ah kuu qaaday, ma ku khaldamahay? Aniga ma istaahili miyaa inaan ku jeclaado? Run ahaantii haddii aan ogaan lahaa inaad sidaan ii galayso, marna ma kuuma furan qalbigayga. Waad ii dhaawacday in ka badan intaan wada jirnay, oona kuma hasantaa sidaad ii dareensiisay in aan agtaada qiimo ka lahayn. Ha ka walwalin, ima sii dhibsan doontid, oon kaa qarinayaa wejigayga, dib dambena kuma soo raadinayo. Waxaan ku leeyahay caafimaad iga noolo meel walba aad joogto. Waa duco ka timid qalbi aad dhaawacday, ah qalbi aad dhaawacday.